haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe share oo kumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalin ayaa isku bedeshay wasiirka arrimaha dibadda islamarkaasina si gooni ah inay u duushay wadamada dibadda inay aad islamarkaasina kala soo heshiiso qorshe aad u muhiimsan ayaa warbaahinta qaar waxay sheegayaan awooddaasi waxaa siiyey madaxweyne Farmaajo islamarkaasina awood u yeelato inay dowladda dhinac walba ee dhinaca carabta ka aado si kastaba haatee wararka qaar ayaa waxaa la leeyahay marwada booska ay iminka taagan tahay islamarkaasina howlaha ay dibadda u aadayso waxaa iskale wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradaha qaabilsan maadaama arrimaha caafimaadka ee hadda u tagtay dalka Turkiga islamarkaasina war saxaafadeed iminka kasoo baxay warbaahinta qaar ayaa iminka lasoo saaray si kastaba haatee marwada koowaad ayaa geesinimo muujisay islamarkaasina si gooni ah ula kulantay wasaaradda caafimaadka islamarkaasina iyada oo doonaysa inay dalka Soomaaliya ka hirgeliso in isbitaalooyinka dhallaanka haweenka islamarkaasina ay si toosa ayda u aaday dibadaha iyo dalka ay danaynayso islamarkaasina inay caawimaad ka hesho marwada koowaad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya Saynab Cabdi Macalin oo gaartay dalka Turkiga ayaa magaalada Ankara kula qaadatay wasiirka caafimaadka dowladda Turkiga Dr. Fakhruddin Kojan oo madaxa ugu sarreeya ah hay-adda TIKA islamarkaasina soomaaliya gargaar badan geyso marwad Saynab ayaa ugu horreyn dowladda Turkiga u mahadcelisay sida ay u garab istaagan tahay shacabka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed ee gurmadkii ay u sameysay dhacdadii u dambeysay ee qaraxii lala beegsaday dadka aan waxba qalabsan inay soomaaliya islamarkaasina gargaarka u fadhiiso ugu mahadcelisay mar kale marwada waxay dowladda iyo shacabka ee dowladda Turkiga ugu tacsiyeysay dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii dhawaan ka dhacay gobolka Elazig ee bariga dalka Turkiga waxayna caafimaad degdeg ah u rajaynaysaa dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga iyo marwada koowaad ee qaranka ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta xarumo caafimaad ee MCH ah kuwaasi oo marwadu ay ka dhisayso guud ahaan dalka Soomaaliya islamarkaana ay hore uga wada hadleen dowladda Turkiga dhinaca kale marwada koowaad ee qaranka Saynab Cabdi Macalin ayaa kulan gaar ah la qaadatay madaxa ugu sarreeya hay-adda TIKA oo dowladda Turkiga u qaabilsan horumarinta iyo mashaariicda laga fuliyo dalka dibaddiisa waxayna kala hadashay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda dhismaha xarumaha caafimaadka ee marwada ay doonaysa inay ka hirgeliso dhiigga Soomaaliya ugu dambeyntii marwad Saynab ayaa dowladda Turkiga ugu mahadcelisay guud ahaan mashaariicda kala duwan ee ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya islamarkaasina halkaas lagu soo bandhigay sawiro ay wada galeen ayda iyo wasiirka islamarkaasina la guddoonsiiyey hadiyado si kastaba ha ahaatee marwada ayaa si gooni ah u xamaalatay islamarkaasina ayada lagu heli ku raadsatay sidii wasiir arrimo dibadda islamarkaasina ay kasoo dhamaysatay hay-addaasi inay ayada rajadeeda ay u sameeyaan si kastaba ha ahaatee mucaaradka ayaa iminka waxa ay leeyihiin booska xaaskii madaxweyne Farmaajo ayaa iminka isku bedeshay wasiir arrimo dibadeed islamarkaasina wasaarad caafimaad ee dalka la ah hoos tagtay islamarkaasina waxaad kasoo codsanayso si kastaba ha ahaatee haddii si loo fiiriyo marwada waa ay arrinta ay sameysay aad u wanaagsan maadaama ay doonaysay inay ayada ay dhisto mashaariic caafimaad islamarkaasina haweenka soomaaliya iyo dadka masaakiinta soomaaliyeed ay ugu faa'iideynayso daawo laclaan ah halkanaga daawanaysa waa calansida media fadlan nala joog dhinaca kale guddoomiye maxamed nuur gacal oo ka hadlay doorashada madaxweynaha galmudug ee berita dhacayso waxaa beri oo axad ah lagu wadaa in magaalada dhuusamareeb oo caasimada maamulka galmudug ka dhacdo doorasho madaxweyne galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo horay dhowr mar dib loogu dhigay doorashada waxaa isku diiwaangeliyey 4 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha iyo sidoo kale 5 musharax oo iyana u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug isla markaasina xilli qalalaase culus oo ku jiro caawa magaalada dhuusamareeb lagama seexan maxaa yeelay mucaaradka oo aad u badan isla markaasina isqorqorshaynaya ama iyo xildhibaanada qaarkood oo ayagana wada kulmayo maadaama berita lagu qasbayo dhammaanba inay kusoo xaadiraan howlkii ee doorashada ka dhacaysay nabad iyo nolol islamarkaasina ay doortaan 4 madaxweyne oo mid madaxweynaha isku soo sharaxay uu yahay qorqor inta kalena la leeyahay waa malxiisayaal islamarkaasina loogu camirayo maadaama kuwii kasoo horjeeday aadka u siyaasiyiinta u ahaa ay iminka banaanka ka joogaan guddoomiyaha baarlamaanka galmudug maxamed nuur gacal oo ka hadlay fadhi maanta yeeshay xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug ayaa shaaciyey in beri oo axad ah ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa islamarkaasina aysan jirin way lagu baajin karo ayna tahay markii ugu dambeysay taasina ay tahay berito kor iyo hoos waa inay nabad iyo nolol doorataa madaxweyne garabkii saddexaad ah waxa uu guddoomiyaha ugu baaqay xildhibaanada galmudug in ay soo xaadiraan xilli horey kulanka baarlamaanka
si waqti hore loo bilaabo doorashada madaxweynaha galmudug iyo ku xigeenkiisa. Doorashada madaxweynaha galmudug iyo ku xigeenkiisa ayaa si weyn loo wada sugayaa, waxaana inta badan la saadaalinayaa in madaxweynaha galmudug oo ku soo bixi doono musharax axmed qoorqoor, halka ku xigeenkiisa aan weli la hubin shaqsiga ku soo baxayo. Si kastaba ahaatee, waxaa macquul ah in dowladda federaalka soomaaliya ay joker aad iyo aad u culus ay deysho, islamarkaasina qof kasta oo iminka soomaaliyeed oo iminka filanaya inuu qoorqoor soo baxayo ay macquul tahay inay qoorqoor ka bootiyaan, ay mid kale keenaan, islamarkaasina ay ku qanciyaan qoorqoor asigana waxa weeyaan meelo kale ayaa lagu magacaabayaa. Waxaa macquul ah marka berita wixii dhacay, si kastaba ahaatee nala joog oo berita life ayaan usoo tabin doonaa doorashada halkaasi ka socoto. Dhinaca kale, safiirka Mareykanka oo war cusub ka soo saaray xaaladda galmudug ee berita aad u walaacsan, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, ninka gaabnaaya oo qoraalka kooban oo caawa soo saaray, ku sheegay inuu si dhow ugu hayo xaaladda ugu dhow yahay ama uu u neynayo xaaladda galmudug oo la filayo inay berri doorasho ka dhacdo, isla markaasina ay isha ku hayaan. Waxaa ugu baaqaynaa qof kasta inuu ka fogaado halista rabshado, isla markaana la sii wado in laga qayb qaato wada hadallo nabadeed, ayaa lagu yiri qoraal Yamamoto oo soo dhigay bartiisa Twitterka ah, barta Twitterka ah ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Waxa uu yiri wararka ka soo baxaya Yamamoto ayaa imaanaya iyadoo la filayo in guddiga doorashada galmudug oo garab ka taageersan dowladda federaalka ay shaaciyeen inay berri magaalada Dhuusamareeb ay ku qaban doonaan doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaasina sidaan hore usoo sheegnay afar musharax oo keliya, qaarkoodna uu yahay qoorqoor iyo saddex kulan malxiisayaal ah. Doorashadan ayaa waxaa horey u qaadacay musharaxiinta mucaaradka ugu waaweyn ee la doonaya in halkaasi qoorqoor kaga jibiyaan, ayaa kooxda ahl iyo kooxda ahlu sunna wala jamaaca oo horey u qabatay doorasho laguna doortay Sheikh Maxamed Shaakir ugu doorteen madaxweynaha galmudug, isla markaasina iminka oo kursiga madaxtinimada uu ku fadhiyo. Doorashada berita ayaa haddii ay dhacdo waxaa ka qaybgeli doona musharaxa dowladda ay wadato ee Axmed Cabdi Qoorqoor iyo musharaxiin kale oo malxiisayaal ah oo dowladda ay u diyaarisay si ay ugu camiraan, isla markaasina la wada og yahay malaayiinta Soomaaliyeed ee siyaasad u dhundulayshay og tahay in nimankaasi iminka ay camiraad meesha u joogaan. Dhinaca kale, Axmed Ducaale Geellexaaf ayaa weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ee galmudug, wuxuuna xarun ka dhigtay magaalada Gaalkacyo, isla markaasina halkaasi uu amarka ka bixinayaa. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa caawa mid cabsi ah, waxaana jidadka lasoo dhoobay ciidamo ay suurtagal tahay inay isku dhacaan, isla markaasina mid walba xaduuddiisa ayuu waardiga galay. Inta ay nabad iyo nolol haysato ama doorashada ka dhacaysa, waxaa aad u buuxa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka ahlu sunna wal jamaaca ay magaalada inteeda kalena ciidamo soo dhoobtay, isla markaasina qoryaha ammaanku uga furan yihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Haddii aan qodobka ugu dambeeya raacino, garoonka cusub ee loo dhisay magaalada Muqdisho oo shalay si weyn loo soo kormeeray, isla markaasina la rajaynayo inuu noqdo garoonka ugu weyn dalkeena Soomaaliya. Sahankii ugu horreeyey oo mashruuc lagu dhisayo garoon cusub oo diyaaradeed Muqdisho ayaa shalay bilowday, kaasoo qorshihiisu yahay in laga dhiso garoon diyaaradeed cabirkiisu yahay 4.5 kilomitir oo square ah, dhul xeebeed ku yaala duleedka waqooyi bare ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa shalay kormeer ku tagay wasiiro ka tirsan xukuumadda guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Xildhibaano, sanataro ganacsado iyo duubab dhaqanka si ay indho-indheeyaan ugu sameeyaan indho-indheyn goob la filayo in laga dhagax dhigo mashruuca dhismaha garoonka cusub ee Muqdisho International Airport, taas oo la leeyahay waxaa loo bixinayaa Muqdisho International Airport. Goobta la sahmiyey ayaa Muqdisho u jirta 35 kilomitir, waxaana dhul ahaan ay ku tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay u dhexaysaa degada Ceelmacaan iyo degmada Warshiikh, ayaa la yiri. Mas-uuliyiinta booqday dhulkan oo loo qorsheynaya in laga dhiso garoonka diyaaradaha ayaa isla qaatay inay tahay meel istaraatiijiyad u ah oo ku habboon dhismaha garoonka diyaaradeed marka loo eego baaxadda dhulka oo ku fadhiyo dhanka xeebta u saaran yahay, isla markaasina aad u qurxan tahay. Waxaana macquul ah haddii garoonkaasina la dhiso, isla markaasina dhanka badda iyo dhanka berigaba ay noqoto meel ammaana, isla markaasina sida kan Muqdisho u cariiri u ahayn, waxaana macquul ah halkaasi xeebta u dhowo dhan ee halkaasi laga dhiso hoteelo dalxiisayaal ah, isla markaasina caddaanka oo keliya ku raaxaystaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inuu mustaqbalka laga guuri doono, maadaama magaalada gudaheeda uu ku yaalo garoonkana uu isku bedelay meelo deegaan u ah safaarado iyo hay-ado shisheeye, sidaa daraaddeedna mustaqbalka la rajaynayo in garoonka weyn ee caalami ah laga dhisi doono duleedka Muqdisho. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa horey u ballan qaaday mashaariic ku baxaya malaayiin dollar inay ka hirgelin doonto Soomaaliya, kaasoo uu ku jiro garoon diyaaradeed. Si kastaba ahaatee, waxaa macquul ah inay iminka kaga faa'iidaysato dowladda federaalka Soomaaliya inay dhisto
قرآن كان إسلام مركز سنة سنة هرؤوس يا جنابه وقرآن كان إيمك يهاي مد عريري أهل لكن أدو خروح بدي هاي وحمع خوله كاسن إن لقد قال مد أدو خطر وإسلام مركز سنة بعد يسوي وين تهاي إسلام مركز سنة ديجان وكأجد وين لكن سحب تأهل كاسي صارن هل كاسي أي معقول نقطة إن هتلا الغدسة لكن قد داون يسمع على سلم ميديا فضلنا رجوك. هذا دورتان هذا مجالنا نبتكلم وياه بابورت هو وين يتجان كذلك قلي جد الحراي مجراي والله ثم والله والله ثم والله.